maalin wanaagsan asxaabtii meel kasta aad joogtaan walaal warba jiri doona weekan wixii la soo xifaaltay meel la dhoob anaa ka badina anaa ka badina wixii la istahaba caawa ay taagan tahay sheekada yaa la duban doona caawa yaa paracetamol ku seexan doona foos ba alaah ka dhige caawa yaa paracetamol ku seexan doona kulanka kulamadooda kulanka ugu adag kulanka ugu xamaasada badan kulanka taageerayaasha aysan is arki karin waa Manchester United iyo Liverpool. Horta labada naadi markii magacooda aan maqashid waa laba naadi oo maqaan sare ku taagan. Laakiin saacadan la joogo taariikh iyo magac markii meel la iska dhigo yaa awood badan labada naadi. Waxa awood badan naadiga Liverpool. Taas jawaab fudud waaye maanta. Saacadan kula hadlay jawaabtaas way fududdahay. Liverpool iyo Manchester yaa awood badan? Liverpool ayaa awood badan. Laakiin kulamada noocan markii la ciyaaraya labada naadi waa laba naadi meesha last game ay ka ciyaaraan ugu soo carar ma ahan naadi maanta naadi yaroo la dhayeelsanahay lama la ciyaaraayo oo la dhahay sagaashanka ka keenay aan la dhahay mala la ciyaaraayo waa inaa naadiga kulankaasoo kale waa in lays muujiya caawoo kale adigoo u saadaalinaysad guusha Liverpool ayaa badin kartaa naadiga Manchester maalinteeda ayaa noqon kartaa caawoo kale Liverpool way ka barxan kartaa laakiin boqolkiiba 70 guusha waxaa la siinayaa naadiga Liverpool maxay la Liverpool cid ka badida aabala la yahaybo Liverpool horta ma daaban doontid kulankii Liverpool iyo Manchester City dhaxmaray ee weerar iyo weerar celiska ku dhisnaa waxaa fiirsan doontaa caawa naadi weerar ah iyo naadi difaac ah ilaan Liverpool kubadda waa la qaybsanaa hadda dhaad galaashada ku dhib qabto Manchester caawa Liverpool hadday ka badin karto hal mid ayay ugu badin kartaa midaasoo ah counter attack wax la dhaho inay ugu badiso ayaa laga yaabaa Liverpool caawa labada xidig ee guusha laga filan karo waa Ronaldo iyo Mohamed Salah 12 kulan ayuu u ciyaaray naadiga Liverpool 12 gool ayuu u dhaliyay taas aad dareemi kartid saameynta weyn oo uu leeyahay Mohamed Salah in la celiyana aad u adag tahay caawan ilgaar ayaa lagu hayaa garoonka Old Trafford wuxuu ka sameyn karo labada xidig saameyn noocee ayay ku leeyihiin kulamada noocan Ronaldo 12 kulan ayuu koor imaaday 8 gool ayuu garaacay 3 gool ayuu ka dhaliyay 3 gool daran uu qaatay Mohamed Salah 8 kulan ayuu koor imaaday 3 gool ayuu ka dhaliyay 2 barbardhac ayuu la galay 3na gool dar ayaa ka gaartay 4 goolna uu ka dhaliyay waa dareemi kartaa saameynta ay ku leeyihiin caawa yaa badin kara yaa gool siin kara labadaas xidig naadigooda adigana commenti ka dhiibo laagana isii share gare